jeer laakiin aan ka codsaday haddana lay fuu kan aanu sheegay ayaa jirta gariba Soomaaliya markii fuusku joogay Soofiyad Soomaaliya markuu joogay baanin fashiyana ayaa dad Soomaaliyeed waxay u baahdeen inay la kulmaan way arkay ma kala hadlaan nin xariif ah oo xariif ah oo jooga laakiin aan luqadda ruushka aqoon baa dadkii isku soo diiday ana afuushka aqaan kaalay afuushna hal kelmad uu ka yaqaanaa oo ila qarasho qarasho bisu yar waxaan madaxweynaha ku gadaanaa qolo af Soomaali qarasho ka taqaana way fahmaysaan ilaa doobe intaasina ka yaqaanaa isaga tiifna maaha mana aha isaga tiif haddaysan isaga tiif hayn waadar waxa uu qabanayaa bixiyay asagu sabxaa ku kalifaya maruusha qarasho in soo cawdo inta lagala taagnaad warnaa cuna ruush maahi soomaali baa tahay hogaamiyihii la doortaa tahay waxa aad wadana iyo sida hadda soomaaliya u hogaaminaysana qofkii wax garanaya wuu ku faraxsan yahay weliba haddaan kaftan ku sii daro deegaankan hadda aan joogo waa deegaankaad ka soo jeedo بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يال يمر وين دعلد ادونك ميل ولبا اكا جوجتان كوسو دوادا ورباهينتا كوبهاوداي ساوثن ميديا كوبريشن او لو سو غابي اس ام سي كاسي اودكا ادغيساتين وا غودوميها غوبلكا هيران علي جيته او مودو كوسغنا مغالده مقدشو مالينتي شلاي اهيد كدغي مغالده بلد وينه اي غوبلكا هيران سي وينه لوغو سو دوويي waxa uu weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxana uu yiri madaxweynaha waxa weeye rag markayse waxa ku geedaaman af Soomaaliga ka yaqaana kharashow oo kalmad ruusha iyo doobe oo iyaduna talyaani iyo ruushba ah marka hadhowdi hadhowdi madaxweynaha maba la kulmin oo mana arkin waa ninkii halganka hoggaaminayay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in shabaab lala diriro ninkii horkacayay waa tuuta gashay ee gudoonka gobolka Hiiraan Cali Jayd waayay tani maxaa daba jooga marka inaan ogaano waay waxa daba jooga maantay in markaysay murusada iyo xawaadle ay ku dhawaaqeen maamul la yiraahdo gal Hiiraan hada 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 hodo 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 hadii loo maaro waayay habar gidir iyo abgaal oo iyagu kaliya meesha isku soo koobeen magaca hawiye iyagoo isticmaalaya murusada iyo xawaadle iyaguna gal Hiiraan bay la soo baxeen isbaysi bay dhisteen isbaysiga la yiraado gal Hiiraan siyaasadaas xaggee u socotaa yaa soo karkariyay qodobkaasan diirada saari doon Djiboutina waan aadi doonaa oo shir baa hadda ka furmay shirkaasi ajendiisan idiin sheegi doonaa ma kan Djibouti waan ku hormaraa maya kan ayaan ka waan ka saareynaa waana ay macnihi waqtigu nala dheeran karaa gudaha waa qalaynaa baashaan horta duuliyow nimanka murusadaha la leeyahay niman sahlan ma ahan way tiray yar yihiin laakiin waa dad abaabul khatar leh waa dad habar gidirta xataa way ka cabsataa taariikh yaran gadaal ugu noqonayna horta waxay shabahaan nimanka la yiraado ajuuraan ilaan ajuuraan dad yar bay ahaayeen markay dalkan ka iimaanayeen dad Soomaaliya markay qabsanaayeen ay iimaanayeen ajuuraan dad yar u aha waxay ka yimaadeen Buluujistan iyo Gujarat dad ka yimaaday ahaayeen taariikhda marka aad fiiriso yaani waa dadkan hadda la qaybiyay Afghanistan iyo Hira ee Iran loo kala qaybiyay ee dad shartooda inta laga yaabay macnaheedu la kala qaybiyay ahaayeen qaarna way soo carareen qaarna waxa weeye Afghanistan iyo Iran iyo wadamadana loo qaybiyay waad ogtiin taariikhda ujuuraan markay iimaanayeen dad yar bay ahaayeen laakiin dadkii Soomaaliya joogay ku qabsadeen way isfidiyeen way balaadheen boqortooyay noqdeen kadibna waxa weeye saldhig waxay ka dhigteen mareeg meesha la yiraahdo oo hadda
وعيسلها أما أبجالك ودقية بارلمان كودنا وحي لبحين وحي ليرادو غرين غرين أيال بيجري بارلمان كي تاليا ويليهين صليقود ويهي مريك غرين أيال بيجري تاريخنا كدبنا دكي ويكون ملمين ويكون قسمين دكي ورنا يقبسدين سحرنا دكي ويوردك مين أو معني ضد بي أضو ميسانين حتى هذا الناجع جريء كشقيين نمام بيش جريء ترتر دهين دجال كي لرق جلي وبلادنا الله يهدو حلهلي كلا رادت ك معني أجوران ك كلمة أجور وامحي أضون سواي سيد هذا الشباب أي سمين أي سمارت كان العقد دي كلمة حلقة جوينا أجور واي إسبهيسي دد يمادي بول قبصدي في ذي ضد كقوم ملمي الجندلة او فيداي markaas ka dibna dadka baad ka qaadayaan ajuro af adii la macneeyo saas waay dadka wada laan la leeyahay hadda macnaheedu dhulkan hadda waxa isla dagan yahay waxbay ka dagayeen waa la takoora waa la riixa waxa la yiraahdaa idinku isbahaysiga ajuraankaad ku jirteen oo ajurada dadka uga ururinayseen boqortooyadii meeshan saldhigeed ahay ilaahay hadda macnaheedu waa la riixa iyaguna waxay dhahan waan curadkiyaanahay nadaaya marka مرو صدو مرك سيدا سو شبهه سلمي ذا سيدا مارك يسي أجوران كمركو إيماناي وحاي ما دا يوغونا قول اللي يرادو أمحارو قول كود حجرتو اللي رام مانسو طريق دو مركا فيريست أمحارو دان شان إلا باتن كمليان داد با يما دا إسرائيل كي يما دا أولا يرادا مانسو يهودا وي دح قلين وي كو ملمين وي كو فيدين وحاوي يجي أبا قبصة ديبا حيلا سلاسة يو أها مانسو أها أمحارو أها لكن وضد كي يما دا لكن ماشي قبصة ديبا قرطوية وكان نقضين وانا ارك كرتان ام حارادة ضدك اوغو قروح ذا بضان واي توبيان هدا ارتد وحاد اسلاي ذا هيكوان يا ومعني واسرائيلين واي ومعني سوريان با عربتا اوغو معني بيو اجيين مركا يدامنا معني واي قبسدين اجوران كمركا مركا يلا ساراي مركا يتبر لو واي مارا لو واي اسبايس اللي رادو سصب يسمالا لسمي سمالا اسبايس يوها للا شماهن samaale iyo sabbal samee sab waxa la yiri dadka wabiyada dega ma jirin alta juba iyo baasa juba digli iyo marifle samaalena waxa la yiri kuwan kale waa kan hadda iri samaale 67 dib loo isticmaalay waa kan hadda boorka laga dafay meeshaas ay ka socotaa yaa sameeyay marka niman portugiis la dhig jiray ba adduunkan markaas ku kaadkaadinay oo quwad badna sida hadda mareykanka oo kale portugiis ay ku jiray kaalintaas marka niman carab ah oo nimankan iyaguna la dagaalamay oo buluujistan ka soo xararay oo la soo kala jabiyay iyo markaysay portugiis baasi loogu garaaco boqortooyadan macnahe qabsatay nimankan intay soo xarareen Soomaaliya yimaaday qabsaday dalkii boqortooyo xoogan ka dhisa ajuraan la baxay si loo garaaco marka Soomaaliya loo sameeyay ee sab iyo Soomaali marka kelmadda sab iyo Soomaali horta abuurkeeda portugiiska marka tagtid waa heli ah wax baartid marka nimanka murusadaha la leeyahay waa niman yar laakiin abaabul badan sida ujuuraanka ah ama sida maansada ah hadda aan kula hadlayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu ku toogtamaya walaaliyalo annaga hadaan macnaheedu habar ejinahay maad salaad baa dharbaxsheeyay hadaan habar ejinahay dhibaana lagu hayaa heer ayaa la ceega nagu taagay wayno kala baxeen kuwana mareexaan ay noola safteen dhankaas ay naga soo mareen Cali yare Cali iyo macnihi Cabdiwaal kuwana waxa weey waa mahad salaad iyo waa ka marka laba dhaban baa galnay aniga buule burdaan ku dhashay isbahaysigan hal igu daro gal hiiraan hawaadle iyo murusado dudubla isaguna hal agaasima xataa male isagaan hal soo jiido aan ku dar baasha gaashaan buursi gal jacel iyo baadicade iyo jajeele iyo ujeejeen iyo hilibi wixii markaysay macnaheedu dulman oo dhan xataa hiraabka ku jira ayaa hadda la rabaa in la soo jiido marka isbaysigan lagu daro haday dhahan anagu hiraab baan nahay iyagoo dulmi tirsanayana nimankan in ka dhan hiraab ay sameeyaan maxaa yeelay curadka hawiye horta hawiyaha laba waay waxaan kala odhan waa wixii markaysay ujuuraan uu keenay iyo kuwa kale hadda saacadko kale wili wili waay wili wili yaa waay waa ujuuraankii jabay buu ka mid yahay fakashini waa taqaanan meeshay ka soo jeedaan macnaha talyaaniga ingiriiska ku kala daray kuwana inta waad ogtihiin macnaha wax macnaha laakiin nimanka dhaladka hawiye waxa weey niman la yiraado
حسكول يا كارين لواي هداد مقشاوي كو كلا اردن وحاوي اسبهيسي سوي ما ديواي هوي اردن لغا وجرة لكن ويريهين لكن انت كلا قاشان بوري كوي ما دين سيدا او قيد مركا مرصدي اي حوارلي نفس الدودان سيد نحقلينا مرصدي نباتا لوغيست حوارنا نباتا لوغيست دقال كي قرقورت مركا لغا ريبو ومعني مرصدي بلدو حوارلي بلدوين اللي قبل